أبي وحنو أركا هرتركو دولة ذا كلها تلشي سدا سجل رأيجيس معها دولة ذا أصوات وبرعيدا كبدة ومراكب تسيي ورجالباتك وربا أفريقيا إني النقطة سدي مارك يوكرين وكلا الله استعماله أبي مارك دجال الله استعمال دومين أفريقيا أيه ربا أسونا أركت لها سنين وشيء كرا ومعك marka waxaan qabaa arintaas oo ah maaragtay in la isticmaalo oo example hadheer ee dariskaaga adigu ma aada dooran ee dalka example ruushka markii la yiraahdo waxa daris la ahayd ukraine barwaaqay ku jirtay dalkeeday haysatay waxba kama maqnayn subaxdi dambe waa loo yimid wiil yar oo fanaan ah oo comedy ah oo maaragtay dadka ka qosliya ayaa madax looga dhiga ka badina waxa la yiri wiilkii casum dagaal uu casum dalkiisii maanta wuxuu ka hooseeyaa afrika dalka ugu liita ayuu ka sii hoosmar dalkiisii waa baabeen waxaanu arkaa sida loo isticmaali rabo abay waa sidaas dowlahan reer galbeedkuna waa ogtaho inta madaxweyne isticmaaleen madaxweyne kasta inta isticmaalaan ay aqalka dambala dila qadaafi heshiisay u soo qaadeen waxay kala heshiiyeen maaragtay nukleerkiisi inuu baabiiyo waxay kala heshiiyeen inuu maaragtay reer galbeedka inuu diyaarad dad uusan dilin oo example diyaarad hawada ku qaraxday inuu biyadii baxsho ona qabtaynay saareen way dhibaateeyeen aakhirkii dambana asagii la fiisay Saddam Hussein sidaas oo kale dagaalkii Iran ay u direen iyo Iraq markuu dadkiisii iyo dalkiisii intaas oo milyan kaga dhimatay dhaqaalihiisa ku burburay ayay aakhirkii dambana inta qabteen qorta ka xireen dilay abay markaa horta waxaan hubaa ninkii afrikaan oo koowaad oo ma fahanta ay sirqiyaan inuu ku dambeyn door waayo asumaada dagaalka uu asumay oo ah Eritrea Soomaaliya iyo Djibouti aan qabsanaya waa maarta dalalku dikadooda qaadanaya iyo hubka la soo siiyo Ethiopia maanta dhaqaale ay hubkaas ku gadato ma haysato waayo inflation ku wuxuu maraya Ethiopia dhaqaaleheeda waa aragteen wuxuu maraya lacagtii birta ahayd waxay gaartay halkii waxay qaadatay ilaa marka lacagta birta ma fahamto dollar ku soo bedelanayso waxaad qaadanaysa juan soo qaadanaysa maqaayad markaad ka qadaynayso waa inaad boorso weyn oo buuxda qaadato markaad inaad soo qaadayda rab saas dalka dhaqaalihiisu u dunsan yahay hubka aad aragteen ee telefishinada uu ka soo deynay ma gadan karo mana soo gadan dhaqaale ay ku gataan ma haystaan Ethiopia example gaajada ka jirta iyo baahida ka jirta iyo populationka ku batay resourcekooduna kuma filna dhulkuna kuma filna sidaas daraaddeed dhulka meel Ethiopia la dega ma laha maanta dagaalana way halakeeyeen oo dagaal gudahooda ah oo ma fahmay waa dad kala qoomiyad ah ma fahmay qof kastoo Ethiopia la midow yiraa iyo qoomiyadii isku halaysay in Ethiopia la siimid ahaatan oo aakhirka ugu dambeeyay shalay ku dambeeyayse way baabaysay marka waxaan qabaa arintaas rumahaantii dagaal ayuu asumay bariga Afrika wuxuu rabaa inuu dagaal ka kacsho oo loo isticmaalo maaragtay inuu noqdo maaragtay uu noqdo ma fahamtay gacan ay reer galbeedku u isticmaalaan Afrika inay ku dunshaan ka badina asaga dilaan qorshuhu sidaas weeye dowladahaas u dhiibaa marka ka shaqeynaya marka anagu waxaan qabnaa wuxuu isleeyahay maanta Soomaaliya way dayacanta Soomaaliya dad ahaan uma dayacnay dowlad ahaan ay u dayacanta waayo dowlad maanta shaqeyday oo ma fahamtay hir gelin karta ma laha ma fahamtay kama jirto dowlad xaafada ku kooba oo ayaa ka jirta taasina mid shacabka maanta haysata taageeradiisana maaha mid awood ciidan oo ay maartay meel wax ku gaarsiisa haysatana maaha bad ku difaacata ma laha sidaas oo markii wuxuu isleeyay Soomaaliya dayacana aad qaado laakiin waqtigu waa isdaba socdaa ho Ethiopia markaan dunida waa dumi jirtay markaan xoogaa soo kacnana waa soo kacays inkastoo haddana iyaku macnaha waa naga sabir fiican yihiin dad isku sabra way laakiin Soomaalidu qof walba qofka wixii aad u geysan karto u geysa ayaa Soomaalidu ku dhaqanta taas baana keentay inaan dawladnimadii baad goobkeedii inaan ku guuleysan weyn waxaan qabaa marka inta taas ka baxno aragtida ah inaan u midowno cadowgaan hororka ah oo nagu soo socda inaan haddeer u qalab qaadano saan iskaga difaaci lahayn umbadanada iyo dhulka naga u difaaci lahayn oo aan anagu iska hilmaamno kow madaxda gacan ku sabayska ah reer galbeedku gacanta noogu sameeyaan oo ma fahamtay oo inta meel soo fariista ma fahamtay xoogaa xildhibaanaha hawlaalishu lagu keenay ee noo cimaamada noo saaraan waxaa la rabaa inay aragti ka bedelaan midda haddeer ay leeyihiin inta yeeshaan soomaalida sidii la isugu keeni lahaa oo aysan mahadin baarlamaana jiray iyo saana jirtay intaysan dhihin iyo yaa ila shaqay kara iyo yaa aniga maqalaya iyo yaa taageera iyo intaa la fiirin soomaali sidii la isugu keeni lahaa mid looga dhigi lahaa qaran loogu sameyn lahaa oo qaranimada soomaali mugluho ka difaacda cadowga
وأي واحد رئيس عسيري يس رئيس كامبور إذا اللي إسكاك يعني سومالي إسكاب الدفاع كرت عارف وما أنت مفهوم بقولي اللي بعدين كم مليون هو أكفر دي يس ديت كم مليون وكلا بنع كلا كفر دي إسكاب الدفاع كرنا مركب واحد إسكاب الدفاع كرنا بنمو ودكتي هنا ما أنت إريتريا أو شن مليون أيام ما أنت إثيوبيا إسكاب عصي إسكاب بعكر أنا كنا ما أنت هذا هدي إذا ما إثيوبيا صادق عقال وحكوا رستاجة يعني يمادان إلا أنت كصادق عقال ماشي اللي يراه ذو بيدا بو أنت كصو جدبان لا بعد ما يك أشوفه إني حبت على الله تجان أما حبت أبو ساسة تجان وأحكي ورستاج كراه ما أنت متشرين ويا عيال وأرو بسلا ودي أرسل إني لا دران يهوب أن كل دران ماله دول هذا الرجل بيب كنا قرد دوبي نوح رانو ونقبتين هوب أي نصاري هذانا ده هذا نري أيه دجال أهلي يكشرين وأنا كي بس دتك نجي سلاينا يا مركب واحد قبات هاس تح مال دجانو إني نكمل دون وحاس وقرن ما أنت أسوي شيء سنو إن هرت الصومالي هو هذا الشو وح هرت هذا هو الدولة هذا الرجال بيتك أو دولة نمنا أقولين نك أمه ده وقع غير كه هو مشارك هاي إذا ما الصين يعني يمشارك وصين ده الصين يعني يبعورت بقول الظروف كان روسو دولة يعني نك دولة إنه بقول قرا يوتشي ده تاس وهرية وإنه بسكه المام وحي أبه أنت هاي مدة رسم جاه وحوي إنه وخلق هذا إنه سير أمي دوبي لهي تاس بعنا الصومالي وحتر ما أنا أقوله شرفنا أوقع waxaa jira dad masuuliyiin oo ku taageeray Ethiopia inay qaadato dekedda Sayla oo kamid ah xildhibaanka Leera Maxamed Abiib oo baarlamaanka Soomaaliland ka tirsan iyo dad odayaal oo gobolka Awdal ka soo jeeda arintaas Ethiopia ma sahli kartaa inay Sayla qaadato bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxaan rabaa inaan hal mid ku sheego Soomaalida waxa la yiraahdo horgalka waa ku badan yahay horgal markii ayaamahi ma fahamtay ay ma fahamtay SSC nimanka maamulka Hargeysa ka dhisan la dirayeen ayaa waxa loo soo sameeyay horgallo ma fahamtay soo horka ciidanka horgalkii intay iska dhiciyeen ma fahamtay oo aan qabiil ma madax marin lagama adka hadii qabiil ma qabiiliyadu haday madax mari lahayd dadkaas SSC waxa weeye ninka meesha hayso laascanood ciidanka ee Soomaali diidka ah Hargeysa ka socda ee fadhiya laascanood wuxuu ahaa nin deegaanka ahaa haday marka qabiilnimo ku tixgeli lahaayeen oo qabiilnimadu qaali la ahaan lahayd ninkaas xabad kuma eeliseen marka horgal meel kasta uu joogaa waxa uu iga sheekay Allah u naxariistay Maxamed Nuur Galaal ayaa wuxuu ii sheegay ninkii koowaad oo ciidamada markaan dagaal galayni wuxuu yiri aan tooganay wuxuu ahaa nin wuxuu yiri sahanaan waxaan u diray 11 nimo ciidana kuyo tobankii markaan diray ayaa wuxuu yiri nin sirdoonka Ethiopia raadiyo u haya ayaa ku dhex jiray marka raadiyaha wuxuu yiri meel uu soo gashado lagala balamay oo ugu jiray meel buur hoosteeda wuxuu yiri ciidankii saanka intuu ka tagu hadana u soo warabay ayakii markii dambe ninkii wuxuu yiri nin hadba masquul aaday intuu iska dhigo ayuu ciidankii jaajusay markii dambe ninkii wuxuu yiri waan ogaanay waan soo qabanay waa tooganay marka kuwaas ay la mid yihiin ma fahamta kaas la toogtay bi kuwa hadheer oranaya sayla aan ku casumeyna oranaya maxaa ku soo haray aragtida ku jirta nimanka oranaya Maxamed Abiib wuxuu qabaa waa aragtidiisu ninay fagtahay haddaan sida uu hadli jiray oo baarlamaanka Soomaaliland ee baarlamaanku sheega uga dhex hadli jiray runtii waxaan u moodi jiray nin Soomaaliya oo mug iyo miisaan leh oo dhalinyaro ah oo Soomaali u soo baxay baan moodi jiray haddii ku hadlay kelmadaas anigu ma aan dhageysan rubaxantii inuu kelmadaas yiri haddii ku hadlay waa aragti gaabnida Soomaalida qaarkeed oo ah deegaanka muxuu ugu casoo waayay meesha uu asagu ka yimid oo degan yahay Boorame muxuu dhihi waayay Boorame ha yimaadeen xaaladda Boorame waa ogtay waxay u jirtaa waxaan 10 km dhamaay ayaa Itoobiyaanka u jiraa markuu leeyahay wuxuu isleeyahay reer kale ayuu nacaynayaa oo dagaal ahliyihii oo qabaalihii oo isriixriixa Soomaalida yartaka ayaa ka dhaxeeyay nimanka Sayla Askale iyo asaga taasu markaa ugu casumaya nimanka Sayla Askale waa dad lagu yaqaan taariikhda Soomaali taariikh ku dhaxlay waa dad lagu yaqaan waa nimanka dir dhabe inta ma fahamtay laga siiyay Ethiopia laga siiyo maamulka ka dhisan ma fahamtay ka dhisan jigjiga ka dhisan waxaad Soomaalida aragtay gaabnideeda wuxuu ka lamid yahay kaas oo kale markii Soomaalida maartay lagu yiri Itoobiyaanka ku yiraahdeen dhulkiina soo qaymaystay ayay si ay u dumaneyd gareeyaan reeraha kale reerka ee degan meesha la yaa jigjiga waxay yiraahdeen jigjiga caasubad hanala kaga dhigo
dulka Soomaalidana waxa caasimad u ahayd magaalada la yiraahdo waxa uu ahayd Dirdhab marka aragtida saas u liidata oo moogta isriixriixas reeraha Soomaalideeda oo aan ka fageyn maarta indhihiisu intay arkaan iyo dareenkiisu inta asaga ay lugahiisa uu kaliya u muuqdo ayaa dareenkaas uu muujinaya marka kaas oo kale Soomaalida taariikh kuma yeelanayo taariikhna ma laha wax la oran karo maarta qofkaas oo kalena laga hadlo ma u dhama waa sida marka arintaas Itoobiya maxay u tari kartaa waxay u tari kartaa in anagu inuu soo horkaco wax weyn uma goyn karto laakiin shan qof oo idaacad ka hadla idaacadahan hadda waa iska fasaxan yihiin hadeer kuwa waxaa jira waad ogtahay oo laba boqol oo dollar iyo kunku dollar lagu siiyo inay dadka caayaan kuwaas oo kaluu lamid yah kuwaas maaragtay dadka maaragtay kuwa London jooga kuwa maaragtay Yurub jooga waxaasaa kunku dollar loo diraa oo la yidhaahdaa cayayaanka ay u baxsheen baraha bulshada waxaasoo kale weeye marka waxaasoo kale adeer ka soo qaad ma laha